shirkadda caymiska ee somta kaful ayaa soo bandhigtay wacdaro la xiriira adeegyada ay bulshada u qabtaan. Wariyahayga Faisal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray. Agaag waxa uu linku gudan jiraa carwada bangiyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee caymisku halkan ku soo bandhigayeen maanta ee hotelka Mansour. Adag garabkayga bidixiliga waxaa taagan Cabdirasaaq Daahir Salaad oo kamid ah maamulka sare ee shirkadda caymiska Samta Kaful oo kamid ah shirkadaha maanta wacdaraha halkan ku soo bandhigay. Wuxuu iba soo bandhigay Cabdirasaaq nooga hor marka hore. Walaal aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalahan soo bandhigayna waa dhammaan caymisyada kala duwan ee la bixiyo oo u kala qaybsan marka si guud loo kala qaybiyo caymiska faamiliga iyo ka kaloo la yidhaahdo general labadaba waan bixinaa si kooban. Haddaan sheego kuwa aan ugu talagalnay inaan halkan kor ugu qaadno waxaa ka mid ah caymiska gawaarida iyo gaadiidka iyo shilalka la xidhiidha, caymiska caafimaadka iyo caymiska alaabta sodka iyo berigaba ka kala gooshta iyo caymintooda. Waxaa kaloo halkan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno caymiska isaguna socdaalka. Marka intaasaan ugu talagalnay inaan halkan kor ugu qaadno, laakiin way ka badan yihiin adeegyada aan bixin. Shirkadda taariikhdeeda iyo xilliga la aasaasay haddaad in yar iyo sababteedi ku kaliftayba. Shirkaddani waa horta marka xagga laga soo eegayo bilowga waa shirkaddii ugu horreysay ee sharci license oo sharci ganacsi central banka ka hela. Waxaan ugu kalifanay waxa weeye dhaqaalaha, dhaqaale kastaa wuxuu u baahan yahay caymis sida ugu baahan yahay bangiyo. Haddii aanu caymis jirin maalgashi si naba ha noqotee way adag tahay inuu dhaco, waayo dadka dhiiranaya ama ha noqoto kuwa gudaha ama ha noqoto kuwa dibadda, dadka dibadda ka imanaya soo noqonaya ha noqotee Soomaaliland u dhashay ama dad ajaaniba u kambaniya ajaaniba ha noqotee, si ay u maalgelin u sameeyaan waxa ay u baahan yihiin in ay helaan caymis oo loo caymiyo agabkooda, oo loo caymiyo dadka, oo loo caymiyo wax kasta oo shaqadooda soo gelaya. Marka waxaan u kalifay markaan aragnay inay taasi banaan tahay ayaa waxaanu garanay iyada oo saamilayduna ay dhammaanteed tahay muwaadiniin in aanu unkuno oonu abuurno shirkad caymisa oo baahida u daboosha bulshada iyo dalkaba. Ugu dambeynta Cabdirasaaq, maxaad u jeedin lahayd fariin gudahaan shacbiga ku daawanaya hadda oo shirkadiinu hadda ay ugu baaqaysaa shacbiga? Waxaan ugu baaqi lahaa si kooban, waxaynu galnay magaalow, waynu ka nimid miyigii, waxaynu ka soo baxnay waxa aad looga sii baxayaa marmar ka dambaysa isku tiirsanaashihii toolnimo ama qabiil. Waxaynu u soconaa in qofku sidiisa waxu ahaado. Waxaynu galaynaa mawjado ganacsi oo kala duwan oo gobolka iyo dalkaba ah. Marka waxaan odhan lahaa si arrimahaas oo dhan ay noloshu u noqoto nolol deggan oo maskax miiran oo wax lagu qabsan kara ay u timaado, hela degenaanshaha adeegyada caymiska ee Somta Kaful Insurance. Aad iyo aad ayuu mahadsanyahay Cabdirasaaq. Thank you so much.